السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نفضل دمانتين صح and سكوا عليها السود وهذا and هلا قريه أن, إن شاء الله تعالى برامج كان هذا يادو قيمة بذينها هاي and قف كيد ضلينا يا and هلا قريه بليس and دمانتين سيدا ودنتين قفي قان يقف با. على با and برامج كان and حسقارو ليه سيدة على سعتان با and برامج كانوا وحق سيّا labadani aa arkeysaan maxamed cabdillaahi farmaajo iyo admiraal maxamed cumar cismaan oo ah guddoomiyaha ol f waxayna ku kulmeen casmara marka halla shaergareeyo bliase hala sheergareeyo dhammaantiinba halla shaer gareeyo fallan sheergareeyo shaerku qabta sidaa u dhintin falland halla shaer gareeyo si aan barnaamiska u bilaabo inshaa allah halla sheergareeyo falland sidaa <sweat> sidaa la socotaan barnaamiskan wuxuu ku saabsan yahay labada nin a idiin muuqata ninna waa maxamed cabdullaahi farmaajo ninna waa maxamed cumar cismaan waa guddoomiyaha o l fta waxay ku kulmeen casmara wadanka elitrea marka inshaa allahu tacala hala sheer galayo fallan sheer noo dhaha dhamaantiinba barnaamiskan aada iyo aada uxiiso u leeyahay in badan oo soomaaliyeed oo xaalada dhabta ah ee dalku ku sugan yahay And in badanna maartay aan xaqiiqada jeclayn inay isku sheegaan ayaa barnaamiskan wuxuu u yahay barnaamis waxtar u leh inta aaminsan xaqiiqada iyo xaqana ilaahay uo hore u galeynsiiyana wuxuu faaiido gaara ugu leeyahay wixii ay fahmeen xaq iyo xaq darraba inay sii a sii ogaadaan marka ilaahi baa mahad weyn iska leh had iyo jeran a mahad oga mahadcelinaynaa sifaada uu macnaha ku sameynayo ama uu soo bandhigayo maxamed cbdillahi farmaajo iyo xukuumaddiisa dhibaatada ay ku hayaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaanna ummadda ay dhibaatada la dul joogaan ee gobolka banaadis marka sidaas daraaddeed fallan hala sheer gareeyo barnaamijkan waa barnaamig waxtar uleh bulshada soomaaliyeed in badan oo u mugdi uga jiray dhibaatada soomaaliya halkay salka ku hayso ayuu waxtar u leeyahay horey baana loo yiri sater muqdisoal ka dhan waa ku salaamaya s saade cali soo dhawo walaashay soo dhawaada fadland shir grea fadland shir grea si qof walba oo u dhageysto ama ha noqdo muxaafid ama ha noqdo mucaarad barnaamishkan wuxuu waxtar u leeyahay dhammaan bulshada soomaaliyeed inta jecel runta وحنا نبر جب كوي أنت بنت ربته تاجرتك كوحده النبر إن حذين ساس فلن هلا الشرق <applause> رأيو برامش كمان برامش وحتر أوله برشة الصوماليات كارهان أنت الدولمان دوات هذا أي كوحيان النبر إن حذين يوفع دوين ويا هلا الشرق رأيو فلن بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بامهدوين إمهد جارس كله وحنا أقوم مهد علينا har iyo habeenba in uu dhibaatada soomaaliya ka taagan iyo kooxda nabari naxdin uu ku sameynayo ilaahayna sameysto subxaana watacaala fashil sida aada ka dhegeysateen idaacadda v o a da ama warbaahinta aa kala socotaan waxaa shalay ku kulmay magaalada casmara ee wadanka electria maxamed cabdillaahi farmaajo iyo admiraal maxamed cumar cusmaan oo ah guddoomiyaha o l f ta labadan mas-uul waxay ka wada hadleen xaqiiqada dhabta ah gaar ahaana waxaa casmare kusoo bandhigay xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dalka soomaaliya gaar ahaan arrinta qalbi dhagax maxamed cabdillaahi farmaajo mar uu la kulmay guddoomiyaha jabhadda o l f maxamed cumar cusmaan maxamed cabdillahi farmaajo wuxuu marka hore raarigeliin ka bixiyey dhibaatadii loo geystay cabdikariin sheekh muuse kalbi dhagax wuxuuna ku tilmaamay inay ahayd arrin khayaano ah uusan waxba ka ogeyn wuxuuna dusha u saaray in arrintaasi uu mas-uuriyaddeeda leeyahay ra-isal wasaare xasan cali kheyre sidoo kale maxamed cabdillaahi farmaajo wuxuu raarigelin ka bixiyey jabhadda o l f wuxuuna yihi jabhadda o l f ma aha nargagixiso sidoo kale maxamed abdillahi farmaajo wuxuu yihi arin e, labadaas arrimoodba baarlamaanka soomaaliya uu ka fariistay wuxuuna ka soo saaray go-aan go-aan kaasoo ah in cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax si aan yani, sharci ahayn loo maray arrintiisa laguna xadgudbay sharafkiisa iyo dhammaan wixii uu xuquuq u lahaa baarlamaankuna uu go-aan ka gaaray arrintaas asaguna uu ku raacay sidoo kale maxamed cabdillahi farmaajo wuxuu meel cad iska dhigay wax allaalay wixii dhibaato ah ee loo geystay cabdikarein sheekh muuse qarbi dhagax anaayna u geysatay xukumaddiisa wuxuuna dusha u saaray uu yiri waxaas o dhan waxaa mas-uul ka ah ra-iisal wasaare xassan cali kheyre sidoo kale maxamed <muchamad> cabdillahi farmaajo wuxuu sheegay inuusan waxba kala soconba waxaas oo dhib ah oo dhacay uusan um wax laguna ku lahayn waxna kala socon dhanka kale markaan marka ka hadalno maxamed cumar cismaan admiraal maxamed cumar cusmaan oo ah guddoomiyaha ol fta wuxuu soo dhaweeyey oo qiil u sameeyey maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuuna yidhi mar <marrouf> wax laga weydiiyey maxamed cabdullaahi farmaajo waa nin macquul ah nwuxuuna garoshiyo ka bixiyey wixii dhacay annaguna maaragtay waan soo dhaweynaynaa waa sida uu hadalku u dhigay admiraal maxamed cumar cismaan halkaas marka waxaa kaaga muuqanaysaa in n wax walba oo maxamed cabdullaahi farmaajo n uu ka cararayo in lala xisaabtamo oo wixii jiro uu sheego wuxuuna had iyo jeer oo ka dhigtaa kiel laga soo bilaabo maalintii madaxweynaha loo dhaariyay ilaa ay maantay wax walba aanigu ma ogeyn wax walba anigu ma ogeyn haddaba maxamed cabdillahi farmaajo ma ka saareysaa qeelna ma u noqonaysaa wixii dhacay anigu waxba kama ogeyn waa maya jawaabtu maxaa yeelay maxamed cabdillaahi farmaajo wuxuu ummadda soomaaliyeed ugu dhaartay inuu dalka iyo dadka iyo diinta iyo hantida ummadda soomaaliyeed uu ku difaacayo sida sharciga kitaab jaamacana u ku dhaartay maxamed cabdillaahi farmaajo mas-uuliyadda dowladeed hadday tahay mid macnaha sharci ah oo sidii loogu talagalo ku socotayna waa sidii la rabay hadday tahay dowlad wixii looga baahnaa oo sharcia ku tumatayna waa sida idin muuqata haddaba yaa waayo nin kala dhaariyey oo baarlamaanka soomaaliyeed u dhaariyay markii xilka loo dhiibay aa maxamed cabdullahi farmaajo ra-isal wasaare xassan cali kheyre yaa keenay waxaa keenay maxamed cabdillahi farmaajo maxamed cabdillahi farmaajo markaa qiilma u noqonaysaa anigu waxaan waxaa dhacayba waxba kama ogi taasoo marka oo macniheedu u yahay n saddex kun iyo laba boqol iyo samti oo shacab soomaaliyeed oo lagu diray magaalada muqdisho waxba kama ogi xadgudubkii dastuurkii iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo xadgudubyadii farahbadnaa oo dhacayay waxba kama ogi duulaankii siyaasadeed ee lagu qaaday maamul goboleedyada waxba kama ogi wax walbo oo dalkan ka dhacay maalintii xilka loo dhiibay ilaa ay maanta ka dhacayana waxuu ka ogaya ma jirto haddaba nmarkhaati uma baahna marka markhaati looma raadinayo maxaa marka la gudboon shacabka soomaaliyeed inta wanaagga jecel waxaa la gudboon inay naftooda ayse been u sheegeen ay go-aan qaataan go-aanku muxuu yahay in madaxweyne madaxweyne cabdullah maxamed <forced> cabdullaahi farmaajo <tun2> uo dalkan iyo dadkan soomaaliyeed uu ku fashilmay mas-uuliyaddii <odoh> <applause> وقال إنه كفر شرمي و تأسينا الضوء كما تأخنا وضوء كلي أفرم وحيتها إنه سأسيلو مركب إنه سأسيلو محايلة مرقاة موبانا ومحكمة إنه لا آذان موبانا أسيأ أفكيس كقري ومانتا كوهر قري أدميرال محمد عمر عثمان أيو كوهر قري وحجرين وحيتها وحلالة وحيدة دعي، إنه سمسول كاهين بلسو مسؤول كياي رئيس وزاريسة إن حس على غير سومالي إله ما يذكر داري قفك إيمان له دين له إن أمسنا إنه دمانيو إن حداد رنت ربتان رنت ويا عدا رنت عدي محمد عبد الله فرماجو وحنو كع عدي وح على الوحيد عينو سو حبك ورغبي تاسو مركز دليله اه إنه يهي nin ku fashilmay dalka iyo dadka iyo diinta iyo wixii lagu aamina nin ku fashilmay marka maxay tahay mara waxaan sugayna maanta waxaan sugayna waxay tahay inuu iska tago inuu intu baarlamaankii oo isagoo albaabada uxiray intuu furo oo xildhibaanada u yeero uu yidhahdo anigu waan iscasilayaa go-aan baan qaatay go-aanka qaatan wuxuuyhay inaan xilka wareejiyo maadaama aan ku fashilmay dowladnimadii

obologickii uu bixiyey maxamed cabdillaahi farmaajo ma wuxuu ugu qanci karaa si soomaalinimo ah isagoo ka turjumaya umadda soomaaliyeed iyo jabhadda uu hogaamiyo o l fta mase wuxuu ugu qanci karaa admiraalku si qabyaaladeysan maadaama ay yihiin laba nin oo isku cid ah isku reer ah uuna u qiil sameeyey maxamed cabdillaahi farmaajo uu ku tilmaamay nin garushyadiisa ay tahay macquul nin macnaha n wixii qaldamay raba in la saxo already waxaa waaye waa waa u qilday qildayadaas marka n qofkii caqlileh aqoon leh garasho leh in badana usoo joogay wixii dhibaata u dhacayay nshaki kuma jiro in wax walba ay u cadyihiin anugu laakin ma horboodayo qof walbo n macnaha waxaa la yidhi waayol hortiisa caana loogu barxaa إن قفل بوهرتا تا ذا ياد وحقارك وحقارك تا وحنكم مغشى إن ويحكم مغض وحقوق بسوء شككم يجري مركا إن أدميرالكو أو دونا إن محمد عبد الله فرماجو أو سح هلا ذي سن أو أرميس أو سح هلا ذي سن مركا أول جدنا حتى هاي إن حاجة إن سه صار الله حليا ومعنى هاي إن وحنا هاي كبل الله وحنا هاي كبل gablalaxna waa garanaysaan waa waa beesha daarod qayb ka mid ah marka iskusoo duub wax walba oo dhacay waxay diyaar u yihiin reerka aan idiin sheegayo iyo labada nin oo hadda idiin muuqata inay arrintooda ay si hoose u xalistaan haddii marka arrintooda ay si hoose u xalistaan aawi dadkii dadkoodii la laayay ee saddexda kun ee qof ee magaalada muqdisho ku dhimatay

cabdikariin sheekh muuse qarbe dhagax dhiibitaankii loo dhiibay dowladda etoobia iyo ururka ol f oo lagu tilmaamoy inay yihiin urur argagixiso oo maxamed cabdullaahi farmaajo uo maanta casmaro uo ka sheegay inuu arrintaas ay ahayd qalab isla markaasna uu dusha ka saaray xasan cali kheyre wax allaal wixii dhacay eeab labadaas qodob quseeya mam wuxuu dusha ka saaray xasan cali kheyre oo ra-isal wasaarihiisa ah haddaba n wax walba waxay leeyihin marka n caddeyn haddii marka maxamed cabdullaahi farmaajo allihii sameystay subxaanah watacaala uu ka dhawaajiyey uuna uuna qarin waayo xaqiiqadii uu qarin waayo sababta wax badan ba ummadda soomaaliyeed oo la dhibaateynaayo gaar ahaan ummada ku nool n gobolka banaadir oo la dhibaateynayo u ka aamusnaa dad baa la leynaya uu aamusnaa qaraxyaa dhacaya uu aamusnaa hantiyaa la boobaayo wu aamusnaa dadbaa si qaldan loo xirxirayo wo aamusnaa n dastuuraa lagu tumanayo wo aamusnaa maamul goboleedda la weerarayo wou aamusnaa etoobia ayaa wax walba oo etoobia aa ayadu leedahay ayuu u sameeyey ku-xadgudub wuxuu sameeyey oo dal iyo dad iyo dunyo ah inta waa sameeyey waxaas o dhan waa u aamusnaa marka maxamed abdillaahi farmaajo محو كسي حوا وكوه يوا مرك وح وكسي حوا وكوه يوا محد وحوكوه يوا وكسي حوا إن أرنتا عبد الكريم شق موسى قلب نجح وحوك لو كسي حوا أرنتا أول إف لا بد أسعر مات بعد بعد تكوه يسي لا بد أسعر مات مرك وحوك هذه أسمرة إنه لا كل ما أدمير المحمد عمر إسمان اه قدوميها أول إفته. أصوات

oo aan shaki ku jirin maxamed cabdillah farmaajo muxuu uga hadli waayey wixii ka dhacay gobolka banaadir muxuu uga hadli waayey wixii ka dhacay shabeeladaas muxuu uga hadli waayey wixii ka dhacay maamul goboleedyada wax welwala kumahayn kuleli qaboona midna kumahayn marka hadda marka xaqii a banaanka yimid xaqa banaanka markii uu yimidna yaa keenay allah subxaana wa tacaala ayaa banaanka keenay maxamed cabdillaahi farmaajo marka wixii hadda ka dambeeyo ciddii aaminsan inuu yahay macnaha madaxweyne ama inuu yahay masuul hadda waxaa noqonaysaa qof qabyaalad ku taageeray qabyaaladaadana waa caddaatay dadka sida qaldan dadkooda loo laayay ee arki waaya qaladka uu sameynaayo maxamed cabdillaahi farmaajona adigkuna hortiina ayaa caanaalida kugu barxay إلهي وكل شكرية مركي إلهي أسجل فشلية محمد عبد الله فرماج بنان كصوّلجه فشل كان وح كتاب كي جامعةها أقول أرتي ومد صوماليات إنه كدفاع دفاع ذلك هذا دين توده ده كذا يهنتدده مركي إلهي سير صوحك وغضاهري مركي قف كمسلم كإيمان كا كله إلهي رسولك إسماعيل مها واجب كونه قناة وها واجب كونه inuu ninkan go-aan ka qaato uusan mar dambe uusan ku sheegin inuu yahay masuul soomaaliyeed uusan ku sheegin nin hataa boojaal ama xabad digaaga hataa lagu aamini kari inusa ahayn iska daa qof nool oo ilaahay abuurto oo karani isku soo wado dubmarka waxaa rabaa marka in aan la hadlo n dadka dhibaatadu ay sida xun u taabatay gaar ahaana dadka maaragtay kasoo jeeda gobolka banaadir dhibaatadu ay macnaha si xun u aafeysay maamulka maxamed cbdllahi farmaajona uu aafeeyey ayaan raba in aa la hadlo dowladda haddi jirta waxay ku dhisan tahay four pointy five four pointy five markaalan waxaa ula jeedaa waxay ku dhisan tahay afar dhibic shan afar dhibic shan oo macniheedu yahay قبيل حتى بقى أيضا أساس اي تأمرك وحول بقى أي قصة بلاوذن قبيل أيها هدنا بيش هوية نباتات كل عادي وحا مسؤولية دي دي اسكاله أو دوشة سارنا محمد عبد الله فرماجو مانا أقول إنو دوشة سارتو بلس محمد عبد الله فرماجو هو أقول هذا إنو معناها أو قيرو عبد الكريم شيخ موسى dhibaatadii ku dhacday inuusan mas-uul ka ahayn balse ay tahay qalag balse uu mas-uul ka yahay xasan cali xasan cali kheyre uu mas-uul ka yahay wuxuu kaloo qiray in jabhadda o l f lagu sheegay argagixiso balse uusan isaga u aqoonsanayn inay tahay urar argagixiso labadaas arrimood waa qiray muxuu diiday marka oo ilaa hadda uusan ogoleyn

waxaa la idi geystay marka haddiinaan lahayn dad masuul ah oo idin bantela oo ka run sheega deegaankiina iyo dadkiina iyo dhibaatadiinna cid u taagan haddaysa jirin maxamed cabdullaahi farmaajo daniya haalada kamalaha wuxuuna diyaar u yahay wakhtiga u dhiman iyo wakhtiga soo socdaba inuu idin dhibaateeyo idin aafeeyo uuna idinkaga tago foolxumo idikoo deegaankiina kusalka ah idinkoo deegaankiina laydin ku burburiyo idikoo deegaankiina naf iyo maalba laydi weiqo ayuu diyaar u yahay waxaa kalooorabaa mark inaa mas-uuliyadda aan dusha u saarno marka waa aragna maxamed cabdillahi farmaajo heerk heerku uu gaarsiisan yahay anigii in badan oo ila midana xogogaal u yihiin maxamed cabdillaai farmaajo waxa uu yahay iyo waxa uu hore u aaminsanaa iyo waxa maanta uu yahay laakiin like yaa la rabaa marka inay bartaan waxaa la rabaa inay bartaan dadkii shalay farmaajeysnaa oo farmaajo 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 ku ahy dadkaasa l benadir, ay wuli, ay da di, inay waxbartaan gaar ahaanna waxaa runaa inay fahmaan dadka ku nool gobolka banaadir oo in badanoo ka mid a ay weli aaminsan yihiin ninkaa inuu yahay muwaadin wadani daacad uu yahay aaminsan laakiin daacaddii waa dhimatay marka inay dhimatana shaki kuma jiro waxaan usoo laabanaa marka wiilka yare maaragtay xassan cali kheyre le laleeyahay xasan cali kheyre nwuxuu faraha kula jiraa webi dhiig ah ayuu gacmaha kula jiraa lugahana kula jiraa webiga dhiigga waxaa macnaha lugaha ugelici waxay tahay caqliyari iyo aqoon yari u leeyahay maxamed cabdullahi farmaajo hadduu yaqaano maxamed cabdillaahi farmaajona dhiiqada oo lugaha kula jiro ama webiga dhiigga oo lugahay gacmaha kula jiro ma la galan maxamed cabdillaahi farmaajo wuxuu caddeeyey in wixii dhacay uu mas-uul ka yahay xasan cali kheyre wuxuuna ka caddeeyey casmara oo ah waddanka eretrea ilaahay baa ka hadla siiyey ilaahay baa xaqa banaanka keene xasan cali kheyreo

oo ku qabiila oo uga horqiray wixii dhacay inay ahaayeen qalab uuna adi dusha kuu saaray waddada kuu furan waxay tahay in reerka a ka dhalatay beesha hawiye inaad u hoyato ood tiraahdo wixii dhacay anuuma dhigin wiii dhacay anuuma dhigin mahaa dhacay wixii dhacay haddaan hadaan haddaan aan mas-uuliyaddeeda la qaadaneyn adigu inaad dusha saarataa wax kugu qasbaaya ma jiraan

wixii dhacayna ilaahay hortiisaa la tegaysaa oo aada dadkaaga u geysatay adduunyada inta la joogana dadkii aad dhibaatada u geysatay ee gobolka banaadir degan ee beesha hawiye ah inaad macnaha cafis weydiisataa adigay kaa falantaa waana howl adiga kuu taalla waxaa kuusoo haray wadada kale kuu furanna waxay tahay maxamed cabdullaahi farmaajo waa cadeystay bereerihiisa adiguna inaad caddaysato oo tiraahdo wixii dhacay maxamed cabdullaahi farmaajoa ka mas-uul ah waxaanu ku waxaanu ku kala baxaynaa n baarlamaanka hortiisaan ku kala bexayna inaad tirahdo waa waddo kuu furan waddo kale oo kuu furan ma jirto waxba n arrintu meelaysi jirin hala aadin puntland kuma badbaadin karto puntlandna maaragtay n n xil uma haysid xilka waxaa ku joogtaa waa beesha hawiye ee four pointy five aa ku joogtaa waxbaha warwareegin buntlanda aadaa iyo maaratay hawiyaan kala iibinaao meeshaan ma taagna waxay taagan tahay run sheeg isbadbaadiyay taagan tahay waxaa ku badbaadi kartaa waxay tahay inaad beesha hawiye ee la dhibaateeyey ee naf iyo maalba la dhibaateeyey inaad ka hor qirto wixii dhacay inay ku dhaceen mas-uuliyad darro oo adigii maxamed cabdillaahi farmaajo aa mas-uul ka wada tihiin wax adiga kugu gooniyan aysan jirin sida maxamed cabdillaahi farmaajo uu beri iskaga dhigay ama uu iskaga dhaqaajiyo wixii dhacay adiguna inaad macnaha aada tiraahdo waxaan anigu ma samayn ama inaad tiraahdo dadkii aad ka dhalatay oo dhibaatadu ay ku dhacday warqalad baan geystay wiilkiiniya ahay halliya cafiyo oo dadki masaakiinta ah oo aad markhaatiga ka ahayd dilkooda iyo baaba-ooda aada cafiis weydiisato ummaddan aad ka horwareegto oo aadan hawiyo damba aada ka hor muuqan si aan loo dhibaateen maamul adiga aad madax ka tahana loogu dhibaateen barnaamiskeyga maanta intaas kusaab ku saabsanaa inshaa allahu tacaalaa had io jeer wixii soo siyaadana waa sheegi doonaa qof walbo marka haddaa rabto inaan run aada qaadatana runta waa kuu muuqataa haddaa arto inaad been naftaada ka dhaadhiciso iyo dadkaagana waa howl adig kuu taalla laakiin xalaal maalin cada laquutaa wax walba inaad sida ay tahay aa u sheegto oo naftaada aadan qiyaanid dadkaada aada qayaanin deegaankaaga aadan qayaanin waa midda loo baahan yahay in wax lagu fahmo

likum araxumat ullah wabarakatu qeyba ugu dambeeya barnaamijkeyga la soo gaaray qeybta labaadna waxaan kusoo qaadan doonaa beesha hawiye iyo dowladda federaalk qeybta ay ku leedahay laga soo bilaabo ra-isal wasaare xasan cali kheyre iyo golaha wasiirada qeybta ay ku leeyihiin iyo saraakiisha iyo odayaashaba waxaa idiin caddaatay ama idiin muuqataa waxay tahay heshiiskii maanta ku dhex maray caasimadda wadanka eritrea casmara ku dhex maray labada nin eed ii muuqata maxamed cabdillaahi farmaajo iyo admiraal maxamed cumar cismaan maxamed cumar cismaan waa guddoomiyaha jabhadda o l f labadoodana waxay ka wada hadleen arrinta qalbi dhagax iyo arrintii jabhadda o l f maxamed cbdillaahi farmaajona wuxuu garabshiyo ka bixiyay iyo raaligelin inay ahayd qalad arintii loo geystay cabdikarein sheekh muuse kalbi dhagax uuna magdhow ka bixinaayo sidoo kale wuxuu qalad ku tilmaamay inay ahayd jabhadda o l f in lagu sheego argagixiso okay maxamed cabdillaahi farmaajo wuuu wuxuu yirioo kale oo meesha ku daray inuu beri ka yahay wixii dhacay wixii dhacayna uu mas-uul ka yahay ra-isal wasaare xasan cali kheyre xasan cali kheyre a usoo laabanayna markii beesha hawiye beesha hawiye dhibaatada ku dhacday saddex markii loo qeybiyo labo meel iyo bar mas-uuliyadeeda ayaa iska leh mas-uuliyadaaso uu dusha saarto ra-isal wasaare xasan cali kheyre sida uu sheegay madaxweynihiisa maxamed abdullahi farmaajo ra-isal wasaare xasan cali kheyre sidaa horeba idinkugu sheegay labo wado ayaa ufuran ودركوا على واحد تاي إنه كبين يوم محمد عبد الله فرماجو بركها إن شاء الله إنه صحبك أوين أرنتي عبد الكريم شو الموسيقى اللي بدأها هي جبهة الألف أنا أنا كرة عيب برلمانك قانك وصاصر واحد عينه المسؤول كاهن بس هو المسؤول كاي رئيس وزارة حسن علي قيره حسن علي قيره لبضو وضع أفرن واحد تاي inuu isdifaaco uu yiraahdo wixii dhacay waa wax xukumadda hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ra-iisal wasaare iyo hadday tahay wasiiro waa wax dhammaantiin aan wadagalnay inuinuu dhaho waa waddo inuu beesha hawiye uu la kulmo guud ahaan nabadoonadooda caqiladooda saraakiishooda intuu la kulmo uu yiraahdo wixii dhacay وحام السريد الاسكاله محمد عبد الله فرماجو سيد محمد عبد الله فرماجو و admiral محمد عمر اسمان و هرتي سوى غير و هي داعي ان مسول كي هي رزوزار حس على غير و انو اسجن باشا هو ان اقلدو دو حجركو ان تو لشرو و يرى و و هي داعي محمد عبد الله فرماجو مسول كا لا لا سوى اوفرن waddada kale oo saddexaad ufuran waxay tahay maadaame maxamed cabdillaahi farmaajo uu bareerihiisa caddeystay maantay uuna yidi wax allaala wixii dhacaya ani maba ogeynba madaxweyne moge wax allaala wixii dhacaya maba ogeyn w ani waxna laigama weydinayo taasoo ay daliil u tahay in dalka iyo dadka soomaaliyed wixi ugu dhaartay iyo kitaabka jaamaca uo ku dhaartay inay ahayd wax aan jirinba oo kitaabka dhan ba iska iloobaba mas-uuliyaddii loo dhiibana oo macnaha jawaab uga dhigan maba ogeynba wax allaa wixii dhacaya ma ogeyn wax allaa wixii dhacaya oo dadla leynayo oo dad la xeraayo oo dad la boobayo muusa ogeynba muxuu mas-uul ku yahay muxuu madaxweyne ku yahay waa natin waxba kama jiraan balse wuxuu raalli ku ahaa maxamed cabdillaahi farmaajo in dadka ku nool gobolka banaadir iyo beesha hawiye la dhibaateeyo ayuu raali ku ahaa xasan cali kheyre markaa waxaan leenahay macalinka maxamed cabdillahi farmaajo kubaddii xaggaaga usoo baasay wuxuuna yihi wax allal wixii dhacayay waxaa mas-uul ka ah ra-iisal wasaaraayga xasan cali kheyre xasan cali kheyreow waxbaha markaa haysyaryelin waxba has dabaalinin waxbahas ka dhigin nin aan lala hadli karin ama lala xisaabtami karin forto adiay kugu godantaa marka ama is-difaac ama is-dhiib waa hawl adig ku taalo waxba puntland iyo maaratey caduuligaas iyo odayaal maarata deegaankoodii dadkooda nabadnabad u yahay iyo waxba a kumashquulin caduuligaaskuma badbaadi karo caduuligaasna beesha hawiye ma xukumo caduuligaasna wixii dhibaataa oo xamar ka dhacay

marka n maxamed abdillahi farmaajo wuxuu kale ou qiray inuusan wixii ka dhacay magaalada muqdisho ama loo geystay beesha hawiye uonas waxba ka ogeyn waxaasoo dhanna uu mas-uul ka yahay xasan cali kheyre marka n waxba annaga puntland iyo maaratay odayaal deegaankoodii dadkooda nabad nabad u tahay i waxbaha nagala dabawareegin waxbaha isdabaalinin xisaabto adiga kugu soo u kugu soo gediyay ninkii la yihaahdo maxamed cabdillaahi farmaajo maxamed abdullaahi farmaajona ilaahay baa fashiliyey oo banaanka keenay anagu maanaa keenin hadduu albaab walbo soo xiray baarlamaanki asaa soo xiray hay-adihii garsoorka ninkuu rabuu geeyey in allaalay intii uu ku jabin karo beesha hawiye oo cadow ku ah ayuu macnaha garab ka dhigtay laakiin yaa marka ummadan samaystay oo نفط القرية في الساقه دلاء نوليه الله سبحانه اللي وينا سبحانه وتعالى إلهي بفشري أو بناك كان قبيلة ديسة and عقدة ديسة مسؤول الدرديسة and وح الله لوحي إلهي ببناك كان مركم محمد عبد الله يجمع أنت وكهر القرية and أدميرال محمد عمر إسمان نكاوجدان وقدميها أول أفته wuxuu ka raaligeliyey dhibaatadii loo geystay cabdikerein sheekh muuse qalbi dhagax wuxuu kaloo qaray jabhadda ol f inaysan ahayn ura argagixiso maxamed cabdillaahi farmaajo wuxuu ku xuub siibtay uana dhex dhuunta xasan calaqeyray go-aankii kasoo baxay baarlamaanka baarlamaanku waxay yidhaahdeen cabdikerein sheekh muuse qalbi dhagax si sharci daraa ayaa arrintiisa loogu tuntay wuxuu ahaa muwaadin soomaaliyeed xadgudub ahayd in loo dhiibay etoobia baarlamaanka yidhi ol fna ma aha urur argagixiso baarlamaanka yidhi maxamed cabdillaahi farmaajo marka wuxuu doorbiday inuu macnaha u ku dhex dhunto baarlamaanka isagoo dhahaaya wax alaal wixii dhacay anigu maba ogeynba mas-uul kama ahayn muxuu madaxweyne ku ahaa madaxweyne dhahaaya aniga mas-uulkama ahayn wixii dhacay bal ka warramay ilaahay baad ku dhaarsha madaxweyne miya waa maya marka maxaa idii cad inuu raali ku ahaa wax allaalo wixii dunuub ka dhacay magaalada muqdisho iyo beeshahawiy wiii dhib loo geystay inuu maxamed cabdillaahi farmaajo uu raali ku ahaa wuxuu kaloo maxamed cabdullaahi farmaajo uu rabaa haddii inuu qayl ka dhigto wixii dhacay xasan cali khayre mas-uul ka ah anuu madaxweynaha saxda oo sharciga ahay muqdishoan sii joogaa woa idi sii xukumaa raisal wasaale kale idiisoo wadaa wiilkiinaa idin laayay hain mdhibaato ma idii geysan wiilkiinaa dhibaato idii geystay a taasuu soo wadaa u rabaa inuu naga dhaadhiciyo oo naga gado haddana wuxuu rabaa inuu xassan cali qari mid ka liita oo haddana uu keeno oo labo sanoo kale anaga dhibaato nooloo geysto marka maxamed cabdullaahi farmaajo maxaad ii caddaaday wixii aan idii sheegaynay in sifaheeda uu ka muuqdo uuna ku dhex jiro taasaa daliil idi ah ninka maante afkiisaa ka soo baxday wax allaale wixii dhacay anigu mas-uulkama ihi mana ogeyn haddaa u taqaanaan inuu madaxweyne yaha wixii maanta ka dambeeyo dadkii aan ka kari weyney war ninkaa madaxweyne maahan ninka aargosi u joogaa magaalada muqdisho aan ka kari weyna maantay hortiinna ayaa canaan idinkugu barxay

oo fikradaha qaldan ee maxamed cabdillaahi farmaajo uu aaminsan yaha ee ah qeyb ee xukun inuu ummada soomaaliyeed kusii baabiyo gaar ahaana beesha hawiye uo ku dhibaatayo marka inshaa allahu tacaalaa waxaan umaleynayaa hortiina caana ladinkugu birxay hawiye haddaad isku tasho lahedeen iyo hada aad sugi lahedeen maxamed cabdillaahi farmaajo inuu u waxaan jirin ka dhaadhicyo hortiina ayaa caana ladikugu birxay waxaan kaloo rabaa inaadi xasuusiyay markaa cabdikarein sheikh muuse kalbi dhagax anigu kama been sheegaayo kamana been sheegi doono maalintii lasoo daayay ilaai maantay hadallo aada u qurux badan oo soomaalinimo ku dheehan tahay oo cadaalad ku jirto ayuu ku hadlaya cabdikrein sheekh muuse qalbidhagaxna asagana tooshan ku haaya anigi anigii intii lamidka a toosh toosh weyna ku haynaa admiraalku wuxuu u qiilday admiraal maxamed cumar cismaan wuxuu u qiilday maxamed cabdullahi farmaajo wuxuu ku yidhi waa madaxweyne macquul ah wixii dhacayna rabo inuu saxo halkaas maxaadi ka deliil ah oo idiin muuqda inay yihiin labo nin oo isku reer ah uu doonayo marka admiraalku wixii dhacay sida uu farmaajo uu sheegay uu ku yiri wixii dhacay kheyrha ka mas-uul ah

inuu cabdikarein sheekh muuse qalbi dhagax uu ku raaco cabdikiriinna oo annaga naga dhaadhiciyo dhibaatada ku dhacday iyo jabka loo geystay inuu mas-uul ka yahay xasan cali kheyre oo berina ka dhigo maxamed cabdullaahi farmaajo midaas waxaa ku fadhinaa cabdikarein sheekh muuse qalbi dhagax inuu waddadaas u maro hadduu mari waayo uu yidhaahdo wixii ani lii geystay dowladda federaalka hoggaan hoggaankeeda sare iyo iyo wasiiradeeda iyo saraakiisheedaba sidoo hadalka u dhigay marka hore hadduu ku adkeystana waa arki doonaa in shaa allah halkaas oga baxay barnaamiskeyga assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu